munaasabadani oo ka dhacday masjidka macfalka ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ka soo qayb galay culimuuddiin wax garad iyo qaybaha kala duwan urrada bulshada rayidka waxana lagu weyneeyay dhalashada nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee oo lagu gudajiro bishii uu dhashay inta ay socotay munaasabadani ayaa waxa ay culimadu ay ka sheekeyeen muhiimadda ay leedahay xuska nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee iyadoona culimuuddiinka ay socdaal ku soo mareen qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo culimada ayaa bulshadii ka soo qayb gashay xuska nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa waxay uga sheekeyeen jacaylka nabi Maxamed alayhi salaatu wa salaam in aan muujino jacaylka aan u qabno nabigeena sallallahu alayhi wa sallam qadarka uu dhan yahay in aan muujino oo aan ku muujino ixtifaalkan iyo fadhigan aadka u ballaaran iyo amdaaxda iyo ka sheekaynta nabigeena sallallahu alayhi wa sallam iyo muujinta shacaarkaas inaan ku muujino nabigeenu sallallahu alayhi wa sallam waa shaciira min shacaairi lislaam ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waman yucadim shacaa'ira allaahi fa innahaa min taqwa alquluub shacaa'irta ilaahay qofkii weyneeya tacdiimkaasi iyo weyneyntaasi waxay ka mid tahay taqwada quluubta khayraad socda waa arkayseen gabagaba marka waxaan shukri u naqaynaa koob horta gogoshaan iyo khayrkan iyo maxfalkan dadka gacanta ku haya daliqadi rais cabdullahi baareele khayr allah siiyo oo gogosha macnaha inta badan aan ugu nimid waxaa weeye dariiqooyinka wax ka maqan lama arkay inta nabiga jeclayd ee magaaladana joogta waa wada dhan yihiin marti sharaf badan baa joogto oo soo qayb gashay baa joogto soo cajiibtay kolley kuwa cajiibi waayana waa jiraan laakiin adduunkaaba sida ahaa nabigaa soo nolba sida ahaa taas horta waa loo mahadnaqaya inta ka soo qayb gashay khayrna allah ku jaaziyo waxaan leeyahay markaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga magiciisa allah hayna yeelo nabiga micigiisa allah hayna yeela maxabadiisana ilaahay haynagu arsuqo waxaan filayaa waxa meeshan isugu keenkeenay inuu yahay maxabada nabigeenna muusuuban sallallahu calayhi wasalam taasina waxa weeyaan waa diinteenna lubbigeedii weeyaan waa wadnihii weeye diinta haddii qofka wadnaha laga bixiyo qofku ma noolaan karo ma noolaan karo qofku naftu markiiba way ka agugi haddii qofka maxabada nabiga laga waayo sallallahu calayhi wasalam qofkaasi waa u dhammaatay waa qof dhintay wey waa qof iimaankii ka dhintay wey xadiiska ka nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam laa yuminu axadukum xataa akuuna axaba ilaahi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin ciwaan buu u samaynaya alimaamu nawowi raxmat ullaahi calayhi waridwaanuhu saxiixu lmuslimka waa ciwaan dheer markaa ciwaankaa qaybta dambe waxay ahayd wa idlaaqi cadami liimaani calaa man lam yuxiba haadihi lmaxaba manaa ciwaanku wuxuu ahaa qofka waxaa waajib ku ah inuu rasuulka jeclaado xubbi waxa weeyaan uusan jeclayn ehelkiisa maalkiisa naf wahaakada qadar iimaan dhaqane warbaahinta qaranka Kismaayo.